muqdisho saacadihii la soo dhaafay waxa ka socday kulamo iyo shirar isdaba joog ah kuwaas oo ay yeelanayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha madaxda maamul goboleedada iyo qaar ka mid ah xilibanada kulamadan ayaa ah kuwii ugu dambeeyay loogu diyaar garoobayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa wada ama doonaya sidii ay ula wareegi lahaa mid kasta xilka dalka waxa uuna wada diyaar garoobayay ugu dambeeyay ulihiisa waxaa jira xogo hoose oo soo baxaya kuwaas oo sheegaya in musharaxiinta qaarkood ay sameynayaan iskaashi in ku dhow 10 musharax ayaa sameystay iskaashi kuwaas oo la sheegay inay hal qof ku heshiyeen inay dhisan xogta aan helin ayaa sheegaya in guuleed uu tanaasulay isla markaana uu taageerayo hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay ka soo wada jeedaan halbeel tallaabadan uu qaaday guuleeda ayaa timid kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid sida la sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye siyaasiin iyo ganacsato ka soo jeeda beeshuda kuwaas oo doonaya inay dhisaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray kadib kulanka waxa uu ku yiri waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Cabdikariin Xuseen guuleed oo ii tanaasulay si loo keeno tartanka doorashada madaxtinimada waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye xilibanada senatarada odayaasha siyaasiinta iyo ganacsatada kuwaas oo qayb ka ahaa dadaalladan dhinaca kale guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha baarlamaanka u qaabilsan senator Cabdiqani Maxamed ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin inay qabtaan doorashada xilka madaxweynaha 15ka bishan diyaarinta foomam la buuxinayo diyaarinta warqadaha codeynta diyaarinta iyo agaasinka goobtii lagu shaqeyn lahaa ama lagu codeyn lahaa oo la hagaajiyo amniga oo intii hore oo aan hore u sameeyay laga sii adkeeyo maadaama dad aad u fara badan oo 300 iyo 300 xilibaan ku dhow iyo 40 musharax iyo 40 qof oo kale oo codka u tirinaya dad badan oo kale oo la casumayo casumad loo siinayo intaas maadaama la doonayo in la isugu yeero waxay noqonaysaa laba maalmood in hawsha ku gabagabeyna hadii aan la imasi ay noogu soo banaato in aynu qabanno doorashadii aan ku talagalay 15ka bisha in la qabto hadii aan la imin anaga hadda wax caqabada oo aan aragna lama arko muddadii hadda laga soo bilaabo aan guddiga intii la magacaabay shaqadii ay hayeen si qurux badan bay u socotay hal maalin ah xataa caqabad lama ay kulmin ilaahay mahadiis ilaahay baa caawiyay haddana ma rajaynayno in caqabada nagu imaanaysa waxaan ku talagalaynaa annagu oo ka faa'iideysanayna diyaargarowga dadka iyagu ay u diyaar garoobeen iyo xildhibaanadii oo jooga iyo mushaqiintii oo jooga amnigii oo sugan goobtii lagu odayn lahaa oo diyaarsan waxaan rajaynaynaa ilaahay idankii sida aan ugu talagalay inay ku dhacdo waliba si qurux badan annaga sideeda musuqmaasuq agteeda xaaraan buu ka yahay horeyna waa u sheegnay wax kasta oo sahli kara in musuqmaasuq iyo wax isdaba marin iyo khalkhal gelin kara doorashadana horey baan uga sii afeefanay qoraal baan ka soo saaray waxaan ka mamnuucnay in lala soo galo hoolka lacag kaasha waxaan mamnuucnay in lala soo galo mobile oo isaga naftigiisu ka qayb qaadan kara lacag bixinta waxaan mamnuucnay in lala soo galo hub oo ay soo suurtagal ma ahaynba haddii hub lala soo galo in doorasho ku qabsanto wax walba oo aan isleenahay dhibaato ayay ku keeni karaan doorashada qoraal baan ku gudbinay doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan ka adag sidii hore waxaana xilka madaxweynaha u taagan in ku dhow 40 musharax kuwaas oo mid kastaahi uu dadaal ugu jiro inuu ku guuleysto kursiga ugu sarreeya dalka u doona Soomaali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Soomaali Sudanese waa badqabka bulshadeena